muxuu yahay GoStream sidee ayaan u samaysan karaa amba aan u buuxbuuxsan karaa GoStream anoo isticmaalaya taleefankayga gacanta waa kuwa kamid ah su'aalahayna soo weydiiyeen saaxiibada ku xidhan kanaalka casharkan gudihiisana aynu kaga jawaabi doono GoStream waa barnaamij inoo suurtagelinaya in muuqaalada taleefankeena ku jira amba laptopkeena ku jira aynu kaga dhigno live ka socda Facebook amba YouTube amba Twitter barnaamijkan GoStream waa barnaamij kaliya inoo suurtagelin kara in muuqaalada YouTube ku jira amba muuqaalada YouTube ka live ka inaynu ka soo qaado linkigooda kadibna aynu Facebook page-keena ka dhigno live inagoo aan wax video la soo degin barnaamijkani waa ka fududeeya amba sahla in wariyaasha Soomaaliyeed ay muuqaal meel kale live ka ah soo gashadaan page-kooda iyaguna live ka yahay labada live-na ayna kala dambeyn ama si toos ah wada socdaan barnaamijkan GoStream wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo aynan halkan ku soo koobi karin kaliya faa'iidooyinkiisa waxaad ogaan doontaa markaad wuxuunka isticmaashid haddaba maanta casharkeena waxaan ku baran doonaa sidii aad u samaysan lahayd GoStream si aad muuqaalada mobilka ku jira aad uga dhigi lahayd Facebook page-kaaga kuwa live ka ah iyo sidii aad u isticmaali lahayd GoStream haddaba casharkeena waxa macquul ah inuu dheeraado waxayna ka soo dhigi doonaa laba qaybood waayo mar rabo inuu casharkeenu aad u dheeraado adna aad ka nafsid jabtid qaybtan hore waxaynu ku doonaa si aad u buuxbuuxsan lahayd amba u samaysan lahayd GoStream hab kastaba ha ahaatee qaybaha dambana waxaan ku baran doonaa si aad uga dhigi lahayd muuqaalada live oo sii maraya GoStream qaybtan ma keen baran doonaana waa qaybta ugu adag amba qaybta ugu muhiimsan inaad samaysatid GoStream si aad u heshid qaybta labaad amba qaybaha kale aynu ka soo diyaarin doonaa casharkan amba casharada la mid ah fadlan subscribe garee kanaalka kana mid noqo saaxiibada soo tooska ugu xidhan casharkana like garee السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سولو وصاحبيان ما أنت عشر كيلو نحن نقن دونا 10 حساب بدن كاسو سياد مقالة تجلسي فيسبوك بيج كذا تقول لي لهاد كول لايفة كواس ولا مودا يعني هاد عسويهين وحين أقصون هي مقالة مرك الليف كيهين يا مرك كلا إن كلا سو كذا شو بديهين أم باي بديهين ملها يجاريان هذا بقى ساي نوع صورتك شهاب كاني وحميهما إن تسميسي وحيابان كلها سمي تابتنا ملها عن تاوناي هذا بقى واحد تيجي سابلي ستور كذا caadiga ee mobilka ku jira kadib waxaad kala soo digi doontaa labadan application ee aan ku sheegi doono application-ka hore magaciisa waxa la yiraahdaa GoStream application halka kugu qoran waa in la soo degtaa casharkeena wuxuu ahaa jawaab su'aal hore leeno soo geeyay soo sidee ayaan u isticmaali karaa amba u samaysan karaa GoStream haddaba GoStream ka soo search gareystid application GoStream la yiraahdo in la soo degtaa application magaciisu waxa la yiraahdaa Tembimail kaasoo inaga caawin doona in hello email la samaysan waxyaabo badan oo ka caawin doona Tembimail waa kan Tembimailna waa in la soo degtaa Tembimail hadii ma kan sii gudo gallo gudihiisa waxa ku samaysan email la samaysan marka waxa ku soo saaro waa in balaaska ay taabata kadibna email-kan aynu isticmaali doonaa seebeen isticmaali doonaa hadhow ayaan arki doonaa haddaba marka application-ka GoStream la soo degtid iyo Tembimail hadii ma kan GoStream gallo gudihiisa wuxuu noo soo saari doonaa email-kaaga iyo password-kaaga geli meel lagu sameysanayo kuma hoostaalo email-ka iyo password-ka hadaba si soo sameysan lahayn ayaan casharkan gudihiisa ku baran doonaa casharkan gudihiisa ayaan ku baran doonaa si aad soo sameysan lahayd email-ka iyo password-ka haddaba waxaad soo gelisay Google Chrome-kaaga marka soo gashid ani browser-kii kugu jira waxaad ku qori doontaa gostream.com amba gostream.com kolba sida u qortid GoStream marka qortid xoogaa u raadin doonaa marka xoogaa ay raadiyo waa inuu ku soo saaraa application-ka amba website-ka caadiga ah hortiisa haddii mid hore kugu jira iskaga bax waxaan noqon doonaa wajigiisa hore sidoo kale kan login iyo password-ku ku leeyahay email-ka iska dhaaf waxa taabanaysaa no account ay ku qorantay register no imika isdiiwaangeli ayaa taabanaysaa halka ay ku qorantay imika isdiiwaangeli marka soo gashid halka uu kaaga baahan yahay email-ka haddaba si kugu suurto gasho waxaad u noqonaysaa Tembimail-ka noqonaysa Tembimail-ku faa'iido kaliya ee soo dejisanay waxa ahayd inaynu helno email diyaarsan oo aynu markiiba kaga gudbi karno Tembimail-ki application-ka la soo degnay ee ahaa Tembimail ayaad ku soo noqonaysaa application-ka Tembimail marka soo guda gashid waxaad sameynaysaa email-kan ugu horeeya ee horta taagan wayna soo qaadataa saa u soo qaadan doon kartaana wayna copy soo tiraahdaa edit si xala taaban only one copy unde marka copy soo tiraahid soo noqo oo ku soo noqo halkii website-kii GoStream kadibna paste saas aad u qabanaysaa kadibna paste ay oranaysaa email-kii aynu sidnay
markaad emailka baasta tiraahid halkan waxaad gelishan doontaa baasuurkii aad rabtay inaad hadhow gelisid. baasuurka mar kale ayaad ku celin doontaa ka hore. baasuurka ma ku celisid halkan hoose ah I am not robot ayaa taaban doontaa. I am not robot ayaa taabanaysa. I am not robot marka taabatid agree with terms or faces baa taabanaysa surface kadibna ay ku qoonta sign up ayaa taabanaysa. cashirkeena mar rabo inuu dheeraado waxaan isku dayi doonaa in laba qaybood ka dhigo. haddaba marka soo taabatay halkan ku qoranta join ayaa taabanaysa. wuxuu ku yiri waad ku guuleysatay inaad soo isdiiwaangelisid GoStream. haddaba join no waa taabanaysa. join marka taabatid xagan wuxuu ku soo saari doonaa GoStream kaagi oo caadi ah oo desktop ah. haddaba iskaga bax kadibna qabo application-kii caadiga ahaa ee GoStream. application-kii caadiga ahaa ee GoStream hore waxaan weydiiyay email iyo password. email iyo password isaga aan ugu samaysan karin. hadda waxaan soo samaysanay emailkii passwordkii. kadib waxa soo galaysa application GoStream halkan code ah amba maxay tolay emailka ah waxaad ku baastigareynaysaa emailkeen hore ugu soo samaysanay. halkan hoosna waxaad gelin doontaa passwordkii markaan labada jeer ku soo celinay aad gelinaysaa. kadib marka passwordkii gelisid sign in ayaa taabanaysaa. sign in marka taabatid muhiimadda kale ee taagan waxay tahay inaad ku xiriirsatid Facebook-gaaga. Facebook si aad ku xiriirsatid waxaad taabanaysaa profile-ka aad soo booqanaysaa kadibna waxaad sii taabanaysaa ay ku qoran tahay account information amba account live stream ay ku qoran tahay oo hoose. account live stream haddii aad taabatid waxaad sii taabanaysaa ay ku qoran tahay add Facebook amba plus-ka Facebook halka ku qoran tahay. wax yarba mar wuxuu baaraba Facebook-gaaga caadiga ee kugu jira mobile-kaaga ayuu kugu xiri doonaa. markuu soo loading gareeyo Facebook-gaagii caadiga ahaa ee kugu jira aftaada talabada weyn ayuu rabaa inuu ku xidho. haddaba continue as kolba waxaad ku save garaysato Facebook kugu xidhan ku yahay ayaa taabanaysaa. marka Facebook-gaas aynu ku xidhi doonaa. continue as Yaasiin Axmed ayaan taaban doonaa kadibna Facebook-gaas ayuu isku xidhi doonaa. haddaba kan waxaan ka soo diyaarin doonaa cashar labaad. iminka waxaan ku tusay sidii aad u samaysan lahayd GoStream oo aad weliba u soo gashan lahayd xaggan caadiga amba application-ka caadiga iska soo diiwaangelin lahayd. haddaba macquul si ay noqoto inaad wax soo gelisid waxaad la socon doontaa cashirka kale. cashirka kale waxaan ku soo diyaarin doonaa sidii aad maxay toolay u samaysan lahayd amba aad video u soo gelin lahayd adoo maxay toolay YouTube ka soo qaadanay linka video-gaas iyo adigoo video-ga laftirkiisa caadi soo gelinay live-na ka dhigay in badan soo celinay. مثلا video isagoo 10 minute adoo ka dhigay 30 minute ayaan cashirkan ka soo diyaarin doonaa insha Allah hadii la idmo waa qaybta labaad. fadlan haddii markii ugu horeysay aad kanaalka soo booqatid subscribe garee kana mid noqo saaxiibada si toos ka ugu xiran kanaalka lana soco qaybta labaad taasoo ah sidii aad u soo gelin lahayd muuqaal ugana dhigi lahayd live. mahadsan.